kulan degdeg ah isugu yimaadeen gudiga amniga qaranka oo shir gudoomiye iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan maxamed abdullahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu ka dhacay magaalada muqdisho waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubnaha gudiga amniga qaranka oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya xasan cali khayre iyo hay'adaha amniga ee dawladda Soomaaliya kulanka kadib waxa warbaahinta la hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxa uu sheegay in 48 saac kadib uu dhaqan galay go'aankii gudiga amniga qaranka oo ahaa in dhamaan la furo wadooyinka magaalada muqdisho waxaan rabaa arinta guud ee jidadka iyo culaysyada shacabka ay sheeganayaan oo bariyahan laga hadlayay socodka magaalada culayska ka jira runtii in maanta aan markaan maqalnay cabashada shacabka ka imaanaya iyo dhibka taagan socodka inaan culayskii qaadnay oo ay jidadkii furan yihiin taas oo ay tahay xali ma ahay habeen hore go'aan ku qaadanay in 48 hours gudaheeda aan culaysyada jira iyo jidgooyada jirta aan ku qaadno si shacabka qof walba meesha u socdo iyo danihiisa uusan culays iyo dhibaato dareemin ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madan maxamed abdullahi farmaajo ayaa shacabka soomaaliyeed ka dalbaday inay la shaqeeyaan marka haddana waxaa laga rabaa marka bacdama aan cabashadii shacabka dhageysanay waxaa laga rabaa shacabku inay la shaqeeyaan amniga la shaqeeyaan oo haddii arkaan qolooyinkan hororka oo xaafadooda ku dhumaalaysanaya ama qof ay ka shakiyaan in ay maxaan ku yiraahda ciidamada amniga ay soo wargeliyaan si loo qabto marka ciidamada taliyaasha halkan fadhiya iyo siyaasiyiinta sidii aan dadku ugu gudbin lahayn shacabka inay qayb ka qaataan iyo number inay soo wacaan haddii arkaan qof maxaan ku yiraahda uu tuhun ka galay inay la soo xiriiraan Abdullahi Maxamed Sheekh Doon, Radio ITV SBC, magaalada Muqdisho.